waxaaga daawadayaal halkan waa xarunta aqalka kulaha wakiilada Soomaaliland oo mudaneysha kulaha wakiiladu marka la u balansanaayeen saaka inay guda galaan shaqo maalmeedkoodii caadiga ahaa ee kulaha gaar ahaan waxay ka yeelayaan dacwadii xilalinta ku soo ogtay gudoomiyihii shalay isaasiid ee kulaha wakiilada Cabdisaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale jawaabta ay ka bixinayaan baaqbalada ay sameeyayaan ee gudoomiyahooda ay ka aqbalayaan isaasiiladaasi uu kulaha u soo gudbiyay fadigaasi si la mid ah maalmihii ugu dambeeyay uu baaqanay ayuu mark kale baaqday sida gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Saciid Mire Faarax Giire oo mudaneesha ku wargeliyay saaka xana loo balamay mark kale maalinta sabtida iyadoo wali ay jiraan guuxyo kale oo oranaya in goluhu galo fasax ilaa ciidda kadib isla markaana ciidda kadib ay isku soo noqdaan iyo xajka inay soo dhamaadaan kadibna golaha la isugu soo noqdo wali mark kale hadda in xajkas ciidda dhamaan la soo dhamaysto oo fasax goluhu galo dhowr toddobaad ama laba toddobaad noqon kara iyo in maalinta sabtida sida gudoomiye ku-xigeenka uu sheegayba uu fadhigoodaasi furmi doono mudaneyaashu waxay u ballansanaayeen arrimo doora oo ay qayb ka ahayd doorashada gudoomiyaha cusub ee golaha wakiiladu yeelan doono oo xodxodashadiisii iyo sidoo kale loolankiisii haddaba laga dareemayay xarunta aqalka golaha wakiilada Soomaaliland iyo goobo ka baxsanba waxaa sidoo kale qayb ka ah oo ku jirtay iyadana meesha in mudaneyaasha badankood ay doonayaan in shirkudoonka laftarkiisa qaybaha kale harsanna la doorto xilka laga qaado hadda jooga gudoomiye ku-xigeenka koobaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland maadaama xubnaha qaarkood gudoomiye ku-xigeenka koobaad iyo labaad wararka soo baxay sheegayaan qaarkood in ay kuraasta mar kale u tartami doonaan haddii noqoto gudoomiye ku-xigeenka koobaad gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada wixii wararay kasoo kordha fadhiyada xiga iyo sidoo kale xodxodashada xarunta aqalka golaha wakiilada ka socota ee mudaneyaashu ay u kala fadhiyaan dhinacyo kala duwan gaar ahaan xildhibaanada taabacsan xukuumadda xisbiga talada haya kulmiye taabacsan iyo sidoo kale xildhibaanada xisbiga mucaaradka ee ucid iyo wadani oo iyaguna isfahaysanaya oo dhan isku dhacsan badankood iyo xildhibaanada taabacsan urur siyaasadeedka ka ah oo iyaga laftarkooda dab yar aan shideyn marka golaha la joogo oo xodxodashada ay ku doonayaan shugudoonka inay door ka qaataan ayadana laga dareemayay halkan golaha wakiilada Soomaaliland waana qaybta inta badan dheeli tiraysa mucaaradka iyo maxaafidka oo dhanka ay raacaan ay suurtagaltay in guushu ay raacdo marka la eego tirada golaha wakiilada ee laga rabo in lagu doorto shugudoonka cusub ee iman doona golaha wakiilada waana suuragal mararka qaarkood in mucaaradka iyo maxaafidka laftarkood ay isgacan siiyaan marka la jooga halkan iyagoo ka dhex arkaya danahooda gaarka professor Fifa xarunta aqalka baarlamaanka